waxay noqotay lagama maarmaan inaan xafiiskaasi banayno maadaama gudoomiyaha ururka shacabka la waayay meel uu jaaniyo cidib dhigay gudoomiye waxa jira wararka qaar sheegaya in ururkii shacabka oo inagoo garaba aad heshiis la gashay xisbiga kulmiye ma jiraan arrimahaas arrintaas waxba kama jiraan urur aan heshiis la galeenayo xisbi toonaymi kama jiro laakiin wada hadallo noo socda way jiraan gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee ururka shacabka Soomaaliland garyaqaan Mukhtar Daahir Jibriil iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah ururka shacabka ayaa shalay ku dhawaaqay inay iska casileen urur siyaasadeedka shacabka maanta oo halkan ayaan kula kulanay garyaqaan Mukhtar Daahir Jibriil ayaa wax ka weydiinay sababta uu isku casilay arrintaas way jirtaa shalayna waxa is casilay aqlabiyadii hoggaanka ururka shacabka xogayihii guud ee ururka gudoomiye ku-xigeenadii sababaha isku casileenna waxaan ku faahfaahinay war-saxaafadeedkii aanu soo saarnay runtii waxay noqotay lagama maarmaan inaanu xafiiskaasi banayno maadaama gudoomiyihii ururka shacabka la waayay meel uu jaaniyo cidib dhigay dalka uunu meelna ka muuqan oo dadkiisiina uu soo saari kari waayey kuna qancin kari waayey aragtidii ururka shacabku lahaa ee ay ahayd inaan kaga qayb galno doorashooyinka dhacaya 13 November ee 2024 mar haddii aad shaqadii xilki iyo xubinnimadii ururka shacabka aad ka tagtay halkee ayaad u socotaan runtii ururka keliya inaan uga tago maahayn qorshahaygu dad badan baan maamulayay aragtidayda ku jooga xisbiga ururka shacabka waxaan ahaa donor maalgeliya ururka oo mataqaanaa maadaama gudoomiyuhu sidoo warbaahinta m m t v horeba ugu sheegay oo ahaa ninkii sheegay inaan waxba ahayn ururka ku wado maanaad niyad jabin gudoomiyaha iyaga oon fangaraynaynay weliba gobolka hawdal ay ka furan yihiin 12 xafiis iyo xafladihii faraha badnaa ee lagu marti qaaday ee bulshaduna ka wada dheregsanayd waxay ahaayeen kuwa gobolkan iskood isku abaabuleen ururkana taageerada baaxadda leh ugu sameeyeen ma jirin saad ka warqabtaan hal xaflad oo Soomaaliland ka qabtay gudoomiyaha ururka shacabka waxaanan u farayaa dadkayga aan ugu baaqayaa inay xafiisyadoodii gobolka hawdal ku sii nagaadaan inta aanu soo saarayno go-aanka kama dambaysta ah ee halkan u rarayno maadaama ay shirar badan noo socdaan asxaab kala duwan ee dalka u tartamaysa doorashada maadaama aanu muhiim ay noqotay inaan codka taageerayaasha ururka shacabka ah ee baaxadoodu joogto gobolka awdal si aynan cidlo ugu dhicin ayaan go-aanka xasaasiga ee adag u qaatay waxaan idiin jahayn doonaa jihadi ku habboon codkiina si aad uga qayb qaadataan dimuqraadiyadda waddanka aana danahayna iyo danta dalka inagu eegayna halkaynu u guurayno meel shirka aad idinku yeedhayo aad mataqaanaan ku shacin doono weeyaan xafiisyadiinuna saasay boorashinu idinku xidhnaan doonoon hal xafiis ayaa oo hargeysa waxaan ahayn inaga maalgelinay wax ururka mataqaana hoggaanka ururka shacabka ka yimiday maaha waxaad ku nagaanaysaan xafiisyadiina ilaa inta lagu bedelayo xisbiga boordkooga loo guurayo gudoomiye waxaa jira wararka qaar sheegaya in ururkii shacabka oo inagoo garaba aad heshiis la gasheen xisbiga kulmiye ma jiraan arrimahaas arrintaas waxba kama jiraan urur aanu heshiis la galeenayo xisbi toonaymi kama jiro laakiin wada hadallo noo socdaa way jiraan oo mataqaana go-aanka ugu soo dhaqsaa badan la usoo baxayo marka ururada ama xisbiyada heshiisku inuu socdaan waa kuwima nooc cara baabi kartaa ka hor dhici maayo natiijada go-aanka aanu gaadhayno masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121